madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaabe Xuseen oo hoggaaminaya xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Hirshabeelle ayaa ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ay ka jirto xaalad bini'aadamnimo oo aad u liidata taas oo uu sababay fatahaad wabiga Shabeelle uu sameeyay madaxweynaha kor inta uusan aadin madaxtooyada Hirshabeelle waxa uu kormeer ku sameeyay goobihii wabiga uu ka fatahay waxana kormeerkiisa ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada dhexe kan degmada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dawladda Hirshabeelle Axmed Mayre Makran gudoomiyaha gobolka Shabeellada dhexe ayaa madaxweyne Cali faahfaahin ka siiyay xaaladda fatahaada gobolkan ka taagan dagaal badan ayadoo lagu jiro laba buqaa baxday labada buqna mid kamida waa lagu guuleystay in la soo xiro laakiin mid kale inta ayaa aad iyo aad maartay xajmigeedu weyn yahay culayskeeduna aad u badan yahay ayadoo dadaal badan iyo maartay la dagaalamada lagu wado wali ma aysan suurtagal in lagu guuleysto laakiin hawsheeda meel fiican ayay maraysaa mudane madaxweynaha iyo waftigaaga soo dhawaada mahadcelin iyo dhageysi kadib madaxweynaha dawladda Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka bixiya in ay xaaladda Hirshabeelle ka taagan gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku teedsan ay gurmad degdeg ah ka bixiyaan waxaan u nimiday xaalad aad iyo aad u adag oo xaalad bini'aadamnimo ugu adkeeda fatahaada ayaa aad u saameeyay dadaal badanna way muujiyeen maamulka gobolka iyo midka degmada ee bulshada qaybaha kala duwan iyo ilaa heer state wide dadaaleen dadaalkaad muujiseen oo runtii waa ka mahadcelinayaa laakiin waxaa ka muuqata meeshaan xaalad aad u adag ka muuqato dadkii dalagii ay tacbadeen waa go'ay guryahoodii fatahaad ayaa qaaday roobkana waa ku daa iyagoo banaanka taagan waa culays intiisa la eg cid kasta gacan ka geysan karto inay ka geysataan ma aragtay u soo jeedinaynaa hadday tahay dadkii noloshoodii iyo sidii wax loogu qabalahay oo ay ama ku heli lahaayeen agabkay roobka ka geli lahaayeen ama noloshoodii in wax laga qabto waa lagama maarmaan midda labaad fatahaadiyo socoto iyadan in wax laga qabto habeen waliba waxay jaraysaa dhul aad weyn ay jaraysaa dhulkii oo roobku da'ayo iyo masaafo dheer maalinkaba ay jarayaan iyo habeenkii dalag badan ay baabi'iyo haayaan deeq badan ay baabi'iyo haayaan deegaano badan ay baabi'iyo haayaan cid kasta ee gacan ka geysan karto inay gacan ka geysato hadday ummada nolosheedi tahay iyo hadday wax ka qabadkii biyaha ay tahay dadaal badan aa socday runtii oo fatahaadan wax looga qabala rabay oo mashaariic waaweyn la rabay in la sameeyo oo aratuur wabigan looga sameynayo dhammaantiis laakiin alxamdulillah roobkii ayaa kasoo hormaray wabigii ayaa kasoo hormaray shaqadii oo bilaabaho meelo badan oo kamid ah ka bilaabatay state-ka ayaa roobkii yimiday waa dhibaato inteeda la eg wax badan oo naf iyo maala ayay dhibaato gaarsiisay cid kasta gacan ka geysan kartona gacan ka geysato insha Allah anaguna waa dadaalaynaa labada boqo oo baxday mid ka mid ah waa kaadda gudoomiyuhu sheegay waa lagu guuleystay ta kalena insha Allah waxaan ka qaban karnaa ka qabeynaa cid kasta waxna la qabaysana waa soo dhaweynaynaa dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya qayb ka tirsan deegaanada Hirshabeelle waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in nabadda laga wada qayb qaato waxaan rabaa iyagana inaan u baaqo dad walaalaha ku dagaalamayay degmada beled weyna qayb ka mid ah ku dagaalamayay waxaan leeyahay waa maalin soo qaad dadku waa walaal waa dad islaam waa dad ahla waa dad ilaahay meel ku wada makaniyay meel kala tigi maayaan dagaal walaxaan adduunka aakhira beelayn ka soo bixi maayaan dad walaalaha tihiin gogosha maamulka oo dhigay iyo maaragtay baaqa maamulka u dhigay nuglaada waan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta meeshaas jirto madaxweyne ku xigeenka oo ugu horeeyo iyo maamulka gobolka iyo kii degmada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan sida ugu guntadeen ay dadkaas ugu kala dhex galeen ugu dhex baxeen oo dhex joogan oo habeen maalin ugu taageen sidii maslaxad u dhigi lahaayeen iyagana waa ugu mahadcelinayaa dadka walaalkay ku dagaalaya meeshana waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimanaya ma wiil ku dhalamaayo dalkan maaragtay Soomaaliyana 30 sanaal qolo qolo ku duuleysa lama aragay qolo qolo ka adkaatay ama qolo qolo deegaankay ku nooleeday inya ka riixda ku noolaato lama arkine dadkan ha baabiina deeqana ha baabiina yaana lagu adduunka aakhira beelina ha loo dhigan nuglaado baaqada la idin soo jeedinayo dadka aqliga leh oo ahalka oo idin ku soo dhexbaxay iyo dadka odayaasha oo mas-uuliyiinta oo labada beelood ka dhashay waxaan leeyahay taladooda ha la qaato waxa anfacaya dadka waxa ka jira nabadgelyo iyo wada noolaasho waa walaal dadku waa ahal meelayna ku wada nool yihiin ha loo fadhiisto gogol maaragtay hadii ilaahay raali ka noqdo gogol aan u dhigi doonaa gogoshaas soo galaano
si ahlimaha walaaltimaana ha lagu wada hadlo wixii ka dhaxayna si ahlimaha ayaa loogu kala qaadi doona hadii ay raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsantiin muddooyinkan magaalada Muqdisho aan jiray xaaladda uu dalkan maaragtay doorashooyinkii iyo hawlahan ku mashquulshanay in mudaba alxamdulillaah hadda meel fiican ay joogtaa 20 bisha loo balansan yahay in heshiiskii 17kii September la saxiixo dalkuna inuu doorasho aado alxamdulillaah meeshaasuna meel wanaagsan ay maraysaa Cabdi Shakur Shaashaa Radio iyo Television City Jowhar